wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa dhahay una qabateynta Ruushka aan saarnay waan ka qaadi karnaa haddii ciidanka Ruushka dib ay uga baxaan dalka Ukraine. Sidoo kale wuxuu wasiirka hoosta uu ka xaqiiqay haddii Ruushka uu ogolaado dib dambe inuusan Ukraine uusan soo weerarin doonin. Una qabateynta la saaray dalka Ruushka waa laga qaadi doonaa. Haddaba hadalkani kadib su'aalaha dadku ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay una qabateyntani ciddii la saaray ee Ruushka ahayd iyada oo hal hadal xitaa aanan ka soo bixin waa maxay sababta Ingiriiska oo hormuud u ahaa una qabateyntani aadna u doondoonay in Ruushka una qabateyn la saaro sababta uu hadda shamuudo una qabateynta lagu qaaday uu u keenay. Dhanka kale Ruushka haddii aad fiirisay waxa uu leeyahay howlgalkani waxa uu dhammaanayaa oo keliya ilaa Ruushka hadafkiisii uu ka gaarayo, taas oo la micno ah lama ogo goobta dagaalkani uu soo afjarmi doono. Sidoo kale dalka Turkiga, gaar ahaan badda madow ee Istanbul, ayaa waxaa lagu arkay miino, taas oo dhanka iyo xeebaha Ukraine ka imaaday. Miinadani ayaa asalkeedii la sheegay in damaca uu ahaa in lagu joojiyo maraakiibta dagaalka ee dhanka iyo Ruushka ka imaan kara si badda dhexdeedii maraakiibtani loogu qamxiyo. Sidaasi ayayna miinada badda dhexdeedii u dhex socotay. Miinooyinkani badda la dhex dhigayna isbuucyadani oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo la filanayay. Wadamada deriska la ah badda madow waa goobaha halista ugu jiro miinadani. Dhanka kale waxaa maanta kulan wada yeelanayo wadamada Carabta, Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil. Kulankani ayaa waxa uu ka dhacayaa Israa'iil, ujeedka kulankanina waxaa lagu sheegay saddex qodob in lagaga hadli doono: kow, in la xoojiyo isdhexgalka iyo xiriirka wadamada Carabta iyo Israa'iil. Mawduuca Israa'iil iyo Falastiin ayaa sidoo kale kulankani loogaga hadli doonaa, iyo sidoo kale heshiiska nukliyarka ee Iiraan. Israa'iil waxa ay walwal badan ka qabtaa in Iiraan ay hesho hub nukliyar ah. Maraykanka dhankiisii marka la fiirina, gaar ahaan xukuumadda Joe Biden, wax dhib ah uma aragto in Iiraan hub nukliyar ah in ay samaysato. Weliba heshiiska isfahamka nukliyarka ee Iiraan u dhexeeya ayuu Joe Biden dib u soo celiyey. Maamulkii Trump waxa uu si aad ah uga soo horjeeday in Iiraan ay samaysato hub nukliyar ah. Markii Trump madaxweyne uu noqday, heshiiskii nukliyarka ee Iiraan lala galay oo dhan dib ayuu Trump uga noqday. Wax waliba oo lagaga hortagi kara heshiiskani iyo in Iiraan ay samaysato hub nukliyar ah oo dhan xukuumaddii Trump waa ay ka hortagtay. Sidoo kale maamulka Trump waxa uu rumaysan yahay Iiraan haddii ay hesho hub nukliyar ah in ay bilaabi karto dagaal iyo faragelin xad-dhaaf ah. Si gaar ah amniga Israa'iil halis weyn ayuu geli karaa. Wax waliba oo lagaga hortagi kara Iiraan in ay samaysato hub nukliyar ah maamulkii Trump waa uu sameeyey. Laakiin maamulkani hadda Maraykanka ka jira ee Joe Biden, fikirka Trump waa uu ka duwan yahay. Maraykanku waxa uu doonayaa in Iiraan ay isku soo dhawaadaan arrinta ku saabsan heshiiskii isfahamka nukliyarkana in la gudagalo. Israa'iilna waxaa ka go'an wax walba oo dhaca ha dhaceen in ay hor istaagto in Iiraan hub nukliyar ah in ay samaysato. Ha noqoto weerar qadka internetka, ha noqoto dagaal, Israa'iil wax walba Iiraan ay ku joojin karto taasoo ah in hub nukliyar ay samaysato waxa ay diyaar u tahay in ay kagaga hortagto. Haddii Iiraan ay samaysato hubka nukliyarka, amniga Israa'iil oo dhan ayaa qalqal galaya, iyada oo Israa'iil awalba afarta jiho wadamo Carab oo aanan laga jeclayn ay ku hareeraysan yihiin, iyada oo sidaa ay jirto in Israa'iil ay ugu dansanto walwal kale oo ah in Iiraan hub nukliyar ah ay samaysato, ma aha Israa'iil wax ay xamili karto. Iiraan waxa ay doonaysaa ayay Israa'iil ku doodaysaa in Yahuudda oo dhan ay wada baabi'iso. Si hoose marka loo hadlana, Israa'iil waxa ay leedahay Iiraan haddii loo ogolaado hub nukliyar waxaa qalqal galaya qorshihii Israa'iil ee ahaa dulalka barakeysan ee Ilaahay Israa'iil uu u ballan qaaday dibnay u soo ceshan doonaan Yahuudda, waxaana sidaa ku dhumayo hoggaanka Bariga Dhexe ee Israa'iil oo dhan. Mawduucani la xiriira Iiraan iyo in hub nukliyar ay samaysato Israa'iil ma aha mawduuc ay rabto. Waxa uga muhiimsan ee waqti xaadankani Israa'iil ay rabto ayaa waxa uu yahay in wadamada Carabta iyo Yahuudda isdhexgalaan, xiriirkoodiina uu wanaagsanaado, colaadda iyo naciibka ka dhexaysana iska iloobaan ama iska cafiyaan.
dad walaalo oo isdhexgali kara ayay rabtaa Israa'iil in carabta xiriirkoodii inuu wanaagsanaado. Tanina waxay imaaneysaa xilli awooddii Maraykanka ee Bariga Dhexe sanadba sanadka ka dambeeya si tartiib tartiib ah inay u soo yaqaanayso, gaar ahaan weliba xilligii Trump. Trump waxa uu ka mid yahay dadka ka soo horjeeda in ciidanka Maraykanka adduunka oo dhan inuu ku faafsanaado. Waxa uuna leeyahay Trump adduunka oo dhan waxa uu daawanayaa siyaasiyiinteenii dabaalada ah. Maraykanku ma aha booliiska caalamka, reer Yurub sida ay rabaan ayaa askarteeni u isticmaalaan. Waa in aan ciidanka Maraykanka oo dhan dalkoodii hooy aan u soo celinaa. Waa in ayna ka shaqeeyaan dib u dhisidda Maraykankii weynaa. Dunida kale waxa ka dhacayo Maraykanka wax quseeya ma aha, laakiin maamulada kale ee Trump ka soo horjeeda fikradahani kuma ay taageersano. Fikradahani Trumpna waxaa aad u neceb oo ka soo horjeeda reer galbeedka iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay rabtaa Bariga Dhexe Maraykanka inuu ku weheliyo, reer Yurubna waxa ay rabaan amnigoodii in Maraykanka uu sugo maadaama aysan haysanin ciidan diyaar u ah ee u dagaalama. Aqoonyahanada qaar waxa ay leeyihiin sannadaha soo socda Yurub qatar weyn ayaa ku soo food leh. Weliba si gaar ah doorashada soo socota, haddii Trump uu soo noqdo sidii kol hore oo kale, Yurub waxa ay bilaabi doontaa kolkani si degdeg ah inay isku hubeyso. Yurub oo ishubeysana adduunka wax u fiican ma aha, waayo dad xag jiriina oo aad u ad-adag, fikrada qallafsanna rumaysan, jameecooyin badan ayaa Yurub ka dhex buuxa. Tanina waxaaba lagu arki karaa dadka ama siyaasiyiinta dadka qaxootiga aadka u neceb, gaar ahaan weliba qaxootiga muslimka ah. Dhowr sano ka hor, New Zealand, maalin Jimca ah markii muslimiinta masjidka lagu weeraray weeraryahankii falkani geystay, qoyga uu weerankani uu ku sameynay waxaa ku qornaa magacyada raggii ugu xag jirka sanaa taariikhda Yurub. Sidoo kale jameecooyinkani ama dadkani xag jirka ah ma necba muslimiinta oo keliya, isla dhexdoodii ayaa waxaa ka dhexeeya Yurub dhexdeedii xisaabaad hore, kuwaas oo la xiriira dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Haddii waxyaabahani lagu daro naciibka Ruushka ay u qabaan xaaladda sida loo maleynayo, way ka sii dari kartaa. Inta badan dadka aanan aqoonin taariikhda asalka ee Yurub waxaa dhalanteed ahaan u qardayo dadka iska shacabka oo waxuba aanan haysanin ee nolosha caadiga isaga nool, iyo in wax walba furi ay yihiin iyo dhaqaalaha oo aad u sarreeya. Laakiin marka gudaha loo gudagalo jameecooyinka iyo waxyaabaha ay rumaysan yihiin iyo sida dadkani dunida ay u arkaan, waxaa qofka u muuqanayo waxyaabo ka duwan sabirka uu hadda shaashadda uu ka arkayo, maadaama hadda dadkani hub aysan haysanin, sidoo kalena xaalad dagaal ama baqdin aysan jirin, dhaqaaluhuna in uu iska fiican yahay marka xisaabta lagu daro dadkani waqti xaadankani waxa ay ku kooban yihiin ideology, fikrada xag jira oo keliya. Inta ay awoodaan, si kastoo meediyaha aysan uga muuqanin, haddana buwaaqda haddii ay noqoto websaydyada meel walba fikradahoodii waa ay ku faafiyaan. Laakiin maalinta si xowli ah Yurub ay u bilowdo in ay ishubeyso, qasabna ay ka dhigto muwaadiniinteedii in ay ishubeeyaan dadkani potensiyaal ahaan waxa ay diyaar u yihiin ideolojiyadoodii darteedii inay u dhintaan. Xitaa meel fog haddii aadan aadin dagaalkani Ruushka iyo Ukraine, dhowr boqol oo qofood ayaa Yurub ka soo baxay si ay dalka Ukraine uga dagaalamaan. Dadkani dhaqaale ahaan ma aha dad faqiiriin ah oo noloshu ay ciishay, waa dad rumaysadkoodii dartiisii u dhimanay iyo naciibka Ruushka ay u qabaan taariikhdii hore aawadeedii. Waqti xaadankani cabsi noocaasi ma jirto, waa haddii Yurub ay ishubeyso wax imaan kara. Maanta adduunka oo dhan waddamada sida aanan caadiga ahayn isku hubeynayo waa dowladaha Yurub. Meel waddamadu ay isku hubeynayaanna waa meel cabsi iyo dagaal ay ka jirto. Dhanka kale, dowladda Indiya ayaa Maraykanka ku gacan seertay dhinac walba in Ruushka xiriirkay u janto. Taa beddelkeedii, isbuucani soo socda Indiya iyo Ruushka waxa ay ku gudujiraan in ganacsigoodii ay u adeegsan doonaan lacagahoodii rublada. Go'aankanina waxaa lagu micneynayaa in Ruushka laga mamnuucay sistemkii Swift ee lacagaha doolarka la isugu diqjiray. Si kastoo Maraykanka lid ay ugu tahay in lacagtiisii doolarka lacag aanan ahayn in ganacsi lagu sameeyo, haddana ganaaxani Swift ee Ruushka saaran caqabad kale oo Maraykanka dhaqaalihiisii lid ku ah ayaa ka dhalanayso. Waddankii raba maanta in Ruushka ganacsi uu la sameeyo waxa uu ku qasban yahay sistemkan oo cusub ee Ruushka uu leeyahay
in akoon uu ka furto halkaasina lacagta hawshka ee mobilada in ganacsi uu ku sameeyo si kastoo waqti xaadirkani xajmiga isticmaalka systemkani aad u yar yahay haddana wadamada kale ee adduunka haddii ay ku darsamaan lacagta maraykanka oo dhan waxaa qasab noqonaysa in dadku iska wada dhigaan haddii lacagta maraykanka ee doolanka la iska wada dhigana si toos ah maraykanka ayay lacagahani dib ugu noqonayaan iyada oo aad u qiimo dhacday doolanku waxa ugu weyn ee maanta qiimaha u yeelayo waa in shaqsi walba lacagtani u isticmaalayo adduunka oo dhan ganacsiga 80% lacagtani doolanka ayaa maanta lagu sameeyaa haddii la joojiyose fallaagada ka dhalan kartaa qof walba ayaa dareemi karaa si kastoo dowladaha hadda sabab ay uga dhiganayaan in ruushka laga mamnuucay systemkii swift mustaqbalka sidee ayay wax isku bedeli doonaan lama saadaalin karo dhanka kale ruushka ayaa maanta waxa uu bangigiisii dhexeysiyey awood ah wadamada aanu saaxiib kala ahayn ee lagu xujeeyey shidaalka in ay ku iibsadaan lacagta rublada ilaa taariikhda 31-da bishani oo 3 maalin ay ka haqsan yihiin in ay systemkani ku soo biiraan ayna qaataan lacagta rublada isbuuc ka hor go'aankani marka uu ruushka uu soo saaray lacagtii rublada ee ruushka ayaa si tartiib tartiiba sare u kacaanan caadi ahayn laga dareemayaa wadamada G7 waxa ay maanta isku raaceen in aanan la aqbalin go'aankani ah in ruushka lacagtiisii rublada in loo isticmaalo shidaalka wasiirka arrimaha dibadda ee ruushkana waxa uu dhahay haddii aanu rublo loo isticmaalin gaaska gaar ahaan wadamada cunaqabateynta ina saaray ee gaaskana naga qaata innaguna waxaan xaq u leenahay in aan gaaska ka jarano haddaba muxuu xal noqon doonaa go'aankanina wadamada G7 ma ka laaban doonaan waqtiga ayaa inoo kala sheegi doonaa